maxkamadda gabile ayaa xukun lacag ah oo 4 milyan oo shilin Soomaali laana ku riday saxufi Jacfar Cawil Hereri oo dacwadiisu in muddo ah ka socotay maxkamadda gabile kadib markii saxufi Jacfar arrimo musuqmaasuq ka qoray maayirka gabile gudoomiyaha ururka saxufiyinta Soomaali laana Soolja Xuuto iyo warbaahinta magaalada gabile oo qadar ka lacageed ee 4 milyan si wada jir u bixiyay isla markaana xabsiga ka soo daayay saxufi Jacfar Cawil Hereri ayaa shir jaraa'id oo si wada jir u qabteen waxa ay kaga hadleen xukunka ku dhacay saxufi Jacfar Cawil Hereri waxaan ku soo nahay jeelka gobolka gabile oo saacado yar oo kooban uu ku xunaay wariye Jacfar oo dacwadiisu muddo ka soo socotay magaalada gabile waxa aad ugu mahadnaqaynaa runtii garsoorka gobolka gabile runtii oo tacadiyo iyo dhibaatooyin ka dhanaa saxaafadda runtii oo in badan aanu ka baaqnay in deegaanka saxaafiyinta runtii maanta sidii aanu rajaynaynay runtii xukun soo saaray Jacfar waxa wax ka qoray maayirka gabile oo muddo runtii in gobolka saameyn badan uu ku leeyahay markasta oo kiis saxaafadeed uu dhacay runtii culays saaray iska daa saxaafiyinta xataa hay'adihii garsoorka ahaa runtii waxa aad uga mahadnaqaynaa garsoorkan ugu dhabar adeega runtii in maamulka go'eenay degmada ama maayarka runtii dhibaato ku haya saxafiyinta runtii in maanta ay dhageysigii dacwada xukun ka soo saareen kaas runtii aanan ku qanacsaneyn hase yeeshee aan u aragnay inay danta ku jirto maadaama oo Jacfar runtii muddo imika dacwadiisaas ay socotay waxay maxkamaddu soo saartay xukun ah ganaax lacageed oo dhan 4 milyan Soolja iyo wariyaasha gobolka runtii waxay go'aansadeen halkii ay ka qaadan lahaayeen rafcan ama biil CG tamar runtii in aanu u dhowr adeegno oo aanu ganaaxasi bixino waxa qabnaa runtii wixii wariye Jacfar sheegay in cid walbaaba ka mar khaati tahay xildhibaanadii golaha deegaanka dadka gobolka dhibaatada jirtay maanta runtii aad arkayseen shalay in golaha wakiilada laga qirayay malaayiin lacag ah oo meel ay ku maqan tahay aan la garanayn in marka mas-uuliyiinta qaranka wariyaasha ka soo bandhigaan runtii dhaqaalahaasi runtii in ay ku mutaystaan xabsiga maanta Jacfar la dhigay aan imika runtii ka soo saarnay waxaan u aragnaa runtii qarankan inaanu meel gaadhin ilaa inta la ogolaanay in la isla xisaabtamo oo mas-uuliyiinta cidda xilka soo doonta runtii ay ogolaanayso eedaha loo soo jeedinay runtii in ay ummadda si cad ugu dhigaan waxaan u aragnaa runtii shalay dhacday 80 milyan ee dollar xukuumadda kulmiya runtii lagu soo bandhigay in ay deyn u qaadatay sanad ka horna saxaafadu wax ka qoraysay la diidanaa la dafiray runtii intii tulamida maanta Jacfarna uu xabsi ku mutaysto ilwa la wada sheegay musuqmaasuqna gobolka uu jiraayo caddaynteediibaaba la keeno saddex xildhibaanba maxkamadda horteeda kitaab ku dhaartay oo ay ku dhaarteen maayirka musuqmaasuq sameeyey wariyaasha gobolka intooda badan musuqmaasuq way soo bandhigayeen waana la arkay Jacfar wax ka iftiimay dee inaan ka hayray miskiinka ee waajibaadkiisa gudanayay waan garanayay saxufi Jacfar Cawil Hereri ayaa isaguna ka hadlay xukunka lagu riday waxaan markii hore aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha ururka Soolja Mr. Xuuto oo isagu inta ay dacwadu socotayba isagoon quraacan argiisa ka soo bixi jiray runtii waana waajibaad saaran oo mas-uuliyadeeda qaaday aad baan ugu mahadnaqaynaa sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta gobolka gabile oo muddadii dacwadu ay socotay ilaa xukunka garabkayga taagnaa mar walba hiil iyo hoob ilaag taagnaa anigu kuma qanacsani xukunka dacwadeeda maxaa yeelay dadkii oo dhan way arkayeen in maxkamaddii caddeyma la keenay kuma qanacsani xukun cadaalad u dhacayna maaha waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case Star TV Gabile.